lagu seexdo oo ha seexan xibad siidaha ha seexan tiri lagu seexdo oo ha seexan xibad siidaha ha seexan tiri lagu seexdo oo ha seexan xibad siidaha ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo si weyn u foojigno waxaanu leenahay maxamuud nuur haddii shaqo la fiiriyo aniga iyo isagoo isku xafiis baan ka shaqaynaynay maxamuud nuur gurigiisibuu gaday inuu xafiiskii oo nala ka saari lahaa inuu ku bixiyo maxamuud nuur habeen iyo maalin hooyo ooyeysa oo wiilkeeda immigration loo wato buu sii wadaa aniga shaqadan qabto iyo kulligeen maxamuud nuur marna ma gaarayno haddii xaq iyo diin laga hadlayo maxamuud nuur maantay ha laysugu tago waaye ma ahan mar buu waayey ma ahan labaad buu waayey ma ahan wuu istaahilaa wuxuuna ku istaahilaa shaqada uu maalin kasta qabto oo jeebkiisa ka qabto And we will work, I will work with Muhammad Noor when he's in the legislature to bring more jobs to this community. waxaan idii ballan qaadayaa maxamuud nuur markaan doorano oo aanu geyno state-ka geyno inaan wada shaqayn doono xafadan aan sii dhisi doono iyo community-ga soomaalidaba duuba qabeen maxamed nuur itiif dhumne yaa yuu aadiseenne kuraa dhoobnafi yoo singeetuguyaa singeetu kuraa dhoobnafi dhumne tunin akkana taa waan ani santimu maamed nuuri mucaaheen yookaan obboleeskeen yookaan gurbaaheen nama kanaat ammallee ollaaheen haqi walbira qabnu haqi eddu walbira qabnu haqi nu walbira qabnu tairri guddoo ta waan cuf dur jira islaammadi nu waliin islaan obbolees islaanini yoo aadii seene haadi keessa bayiitin jajjabdu haadin islaani seenee keessa ba'u waan nami keessa ba'uunin jajjabdu yaa aadii seennefi haqi wal bira qabna haqi jiiranii qabna akka islaammadii qabna haqi gosittii qabna haqi sun beeka kura isaa dhaha nami islaana kaarrinni waliin ejjatani maamedurru marroddu kura ejjate nami islaana kaarrinni waliin ejjatani hin jiru islaani is callaat ejjate nami isaa waliin ejjatani warrum dhibi ka kaafira badamaa nugu leeyahay boo yiri mid jiirannima mid islaannima mid walaalnima wax badanma nugu leeyahay boo yiri marka waxaan runaa boo yiri sidii walaalkeen aan wiilkeen aan u dhisi lahayn ayaan halkaa isu imaanay boo yiri mid kale oo safartani safaro kale waa kala dugan yihin buu yidhi safarta hore waa isu qabsan jirnay buu yidhi laakiin safarta xaggeenna keligiisi buu yidhi markaan kulligeen u soo baxno markaan wiil si sharaftay ku dhisnaan rabnaa buu yidhi markaan taasaan ku qabsanaa buu yidhi salaanka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qaybgalo walaalkay maxamuud nuur kambeenkiisa maxamuud nuur waa community leader maxamuud waa taageerayaa waa walaalkay oo waa booskan waa boos aada muhiim u ah sidaa ka warqabtaan xaaladda waddanka uu ku jiro hadda waxaa weeye codkaaga inaad ku xisaabtantid qofka guriga jooga oo aan codaynay inaad ku dhiirigeliso inuu codeeyo because dadka muslimka ama dadka
minority oo wadankan degan waxa wax ku noqon karna waa codkeena galabta waxaan isku gudnimid halkan odayaasha iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilashaba inaan support gareyno maxamuud nuur ilaahay subhaanahu wa ta'aala ha ku guuleysiyo xilka uu u ordayo ilaahay ha ku guuleysiyo subhaanahu wa ta'aala middeeda kale maxamuud nuur hadda keliya maaha ilaa dhowr sano wuxuu u xarbinaa inuu xil helo marka xilalkii haddii hore hadday suurtagali waayeen kan ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baranay haddaan ugaas maxamed ugaas jaamac buruur ahay ilaahay inuu u fududay waan la socdaa dadkeenna halka yimid oo soomaalida ah ninkii wax u qabtay iyo gabadhii wax u qabatay waa laysla socdaayo waxa la yihi fulayxantiisa ma mooga qof walba waa isog yahay maxamuud nuur marka dadkii wax qabtay buu ku jiraa dadkii kaleoo la soo doortayna waxbay wada qabteen cabdi warsame ilhaan maxaan ku idhaahdaayey maxaan ku idhaha raggii kaleoo isaguna meesha ka tegey marka waxa weeye qof cusub oo maanta aynu bilaabayno ma aha waa aqoon baynu u leenahay waxa uu badbaadiyey waa ogtihiin wixii dad la celin lahaa oo uu soo dhacshay waa ogtihiin waxyaalaha badan oo uu naftiisa u huray waa ogtihiin shaqo badan oo uu ku beelay oo uu danta geliyey dadka waa ogtihiin marka waxaan idinku boorinaynaa dhammaanteen maxamuud nuur maanta insha allaahu ilaahay idamkiis sidii raggii iga horreeyey iyo gabdhii iga horreeyey ay sheegeen inaynu gacan siinaa oo waa dooranay maxamuud nuur mayla doorateen maxamuud nuur waa dooran yahay insha allaahu ilaahay idamkiis maanta wuu ku fadhiisanayaa kursiga ilaahayna khayr ha uga dhigo innaguna waxaa loo baahan yahay inaynu maxaan ku idhaahdaaye baritaar wax la yidhaahdaa jira aynu baritaarna aad baad u mahadsantihiin waqtigoo ciriiri ah annaga waxaan u taagannahay ilhaan iyo maxamuud doorashadooda samar baa lagu jiraa winterka waa laga soo tegay waxaan u baahannahay in maarata si fiican loo codayo insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka ugu horeyso ilaah baa mahad iska leh ilaahay ka sokoo horta waxaan u mahad celinayaa gabdhaha walaalahay ah eedooyinkayga ah habaryaashay ah oo had iyo jeerba ii taagan inaan xilka u tartamayan ku guulaysto ducaadiina waan rajaynayaa insha allah aad iyo aad baa u mahadsantihiin raggana waa mahadsan yihiin hool baa ina sugaysaa runtii xil aan raadinay maaha wax aan ka danqanayo wax aan ka danqanayo ummaddayda oo u baahan baahidooda ay gaari karaan oo aan aniga xilkaas u tartamay inay gaaraan waxaan ka bilaabaynaa dhallinyarada laba isbuuc lasoo dhaafay bannaankan isku xabadaynay dhallinyarada xaafadda dhallinyarada xaafadda waxay u baahan yihiin inaan u istaagno ballan baa mar walba inaga qaadaa haddii uu ilaahay xilka igu guuleeyo sanadkanna waa ku guulaysanaynaa shaki kuma jiro insha allah cid kastoo tartamayso walaalo badan baa tartamaya waxaan rajaynayaa inay fahmaan qofkii xilka u qalma ininka mas-uuliyaddeenna saaran tahay inaad u codaysaan
dadka kale walaalay tartamayna iyagoo dhan waa taageersanahay inay ku guuleystaan qofkii oo xaq u leh oo u dagaalamo oo u qalmo inaad siisaan inkeenii taalla. Dad badan baa maaragtay maanta ku casumay oo musharaxiin kale ah maya inay iga eedtirsadaan maxmuud qof baa u heehetay ama qof baa taageertay. Xilkan maanta u tartamayno bannaanku inoo yaala, laakiin shaqaana sugaysaa. Doorashada jimcada bilaabanaysa, jimcadan bilaabanaysa subaxii ilaa galabtii doorashadu way socotaa. Sidii dhaqankeenu ahayd, sidii nidaamkan ku shaqaysan jirnay, waxaan u mahadcelinayaa adeerkeen Galata iyo walaalaheen Oromada oo garab mar walba na siiyo oo noo taagan inay nala shaqeeyaan oo doorashada jimcada bilaabanaysa. Maxmuud xilkaanayta ma raadinayo, xilkan ininkaas ka leh, kursigan ininkaas ka leh, qofkii aad rabtaan oo aad u baahantiin inuu inay shaqeeyo waa u sheegay inuu qofkaas inay shaqeeyo oo guryo inay iibsho, waxbarasho fiican caruurteena gaaraan, inaan caruurteena la badbaadiyo, dagaalku nagu hayo Donald Trump inaan iska difaacno, inaan Republicanka iska celinno, xaq baan u leena, diyaar muuti inaa codaysaan. Tani waa dagaal oo anagana lagu soo qaaday. Markii oo madaxweynaha iyo maxkamadaha isku taageereen in laga hor imaado muslimiinta, taasayta waxay ka jawaabaysaa inaanan fariisanin, inaan dagaalanno, inaan xaqeena soo dhacsano, diyaar muutiin. Marka qubiil madow oo bannaanka oo lagu dilo North Minneapolis oo sabtidan lagu dilay, xaafaddeenna u soo socotaa, haddii aan diyaar u ahayn inaan la xisaabtanno boliiska iyo dadka nabadgelyada, taas dhib bay nagu, diyaar muutiin inaan la xisaabtantaan. Guryaha na lagu cariirinayo oo mar walba ijaarka lagu darayo inaan ka xarowno, diyaar muutiin. Caruurteenoo xabsiga ku jira in la soo daayo oo guryahooda ku noolaadaan, diyaar muutiin. Caruurteenoo maalin walba la dhoofinayo, waddanka laga saarayo, inaan u dagaalano, diyaar muutiin. Maadaama aad dhahdeen haa, haadaas waxay u baahan tahay qof walba inuu isxil qaado. Maanta inaan inii imaado maaha xil isxil qaada, diyaar muuti inay isxil qaadaan, inaad dadka soo dejisaan. Jimcada waxa ka bilaabato codkiina inaga codsanaa walaalayaal, waxaana loo codaynayaa gabanatooraha, waxaa loo codaynayaa xeer ilaaliyaha, waxaa loo codaynayaa Kongreska, waxaa loo codaynayaa Hennepin County, waxaa loo codaynayaa waxbarashada. Dad badan baa ku qoran inaad fahamtaan, intaadan gelin meesha sanduuqo, qofkaad u codaynaysid waa inaad ka warhaysaa. Warqadihiina waa keenaynaa. Fadlan, maalinta jimcada, maalinta jimcada qofkii waqti hayo subaxii waxaa laga codaynayaa Hennepin County iyo City of Minneapolis, diyaar muutiin inaad tagtaan. Waxaa laga codaynaya, waxay soconaysaa ilaa bishii 18-keeda insha allah. Ducadiina inaga codsanaya intaan la bixin inaad faatixada ii martaan, inaad wixii wanaagaada la qabsataan xilkaanayta insha allah, waana ku guuleysanaa. Faatixada ma maraysaan?